مدن عبد الرشيد كلي وربعنتا ويك جرتي ان برنامج كان وسين هاينا برنامج جيرات بلاودي او اسد بلاودي برنامج كان وقت قاعد قدوميها قبل كاد اهايتي تاسو معنا شيء اتا ان بروسيس كان وسحتا كهروي لانك لا يرى فرماج او يفهد انه وسكهروي او وقت قاعد ودن كوس هاي سدي لانك لا يرى حسن شيخ محمود وربعنتا ويك لو كجرتي ان انترناشونال كوموز غار اهان مريكنكا وسك قادي ما لو سي مدح بيسد مدشي سانات وسك قادي مركه ما دام ودن كسو لا سكون boqolkiiba 80 siyaasadiisa oo si ata siyaasad iyo hago hayaan international community why international community in ka hadal waaysanta in khaladaadka oo meel ka dareen ama xariiq muqtar roob maadaama uu markaa way cafiyeen ida ma soo tan su'aal muhiim ah barnaamij kusuga meel badan gaano sportsadi madii usleehri international community ga dabcan haysan walaalka kubriyo committee oo haysan martiye madu soo ku hadalay waraaqdi kale habartii european union ki iyo ingiriiska iyo wadamo badan ka koreen iyo nasas oo kale hayti su'aal sii tagabeen laakiin madii tempo walina gartay in iyo la ka handada in la arkay internal affairs ka dawladda ama farq u baha di internal affairs process kun laakiin in ay farq u batan iyo fadan iyo re saasa nimankii international communities ka gaabiyan laakiin ogtiin kolba waa wal wal karsan mahayna haysumna walila ka doodi su'aal ugu oo conflict bed walay ku diina su'aal ugu ku gaabiyan international community ga madal ku reeba maraysanka maraysanka suguud madii un ku riti nimanku kala hang mahaylus madii arinta diyaasi batoos bila Soomaaliya hadari laakiin ka horreeyay oo madaas bila Soomaaliya la shaqeeyay in iyo janjeri safiirki la bedelay Yamamoto Hay safiirka sa process kasi tadeesi waan Mareykanka ku gadi bentsay illa hatana Mareykanka deeda arintiyada in ku qoomo may hayaan oo ah in shim rang madii arintaas deed iyo duuhan ku banna tan lama oo Ethiopia inuu saqobada because Soomaali Ethiopia holy fleet in Mareykanka lug leeyay Soomaali aamisanta in perception kaasna in ilo ku aamusiin ugu maraytaka marka arintaasi saasaan diidi way jirtay xilibaano oo ka jeedan konfur galbeed oo cadad iyo deerad tabatan iyo xubnood dhibaatadan hadda muqtarow oo Mansuur la kaaysid oo kale way rabay in ay ka dhiito galmudug niman ahlu sunna wa jamaa'a oo meelas roogan yaa leen diri qorqor inuu saaqabado weena diidan xilibaanada gobol galmudug ka jeedan dhamaantood way diyaar aan ahayna in dadkaas ay difaacaan oo dawladda faraagelin gelin marka may aan diidi xilibaanada dadku inay rifle oo markaas meel ka sugan inay aan surumaan ama ka hadalaan dhibaatooyinka xadgudubka ka soo biyo ahay shakhsi oo deegaankaas ka jeeda wallahi ana tan su'aal tan wali in ku jawaabay aragtida shakhsi goone waa yaani macluumaad mushamay la raay xog oo meel badan la lagaa baher koro laakiin shakhsiyadda aragtida tiitay way buuha xildhibaanada koonfur galbeed capacity do iyo meel raay shakhsi ka soo lusay imadii hore si ka kooy ogdin qof illa ma madii lagu reebo intiyo badan system ka madas roog in iyo mucaarad iyo aamin labaatan sano harto la bilaaw ilaa hadda tirada badan oo roog dhisaasa ka rooga in walay mucaaradna in la kacaana maalay la roogi karo iyo aaminen oo ku muhiimsan matalaadi deegaanka iyo dadkii matalaayeen kursigaas ka fadhiyay oo ku muhiimsanaadi aragtida ayu taas marka waa doorkii wal duru karo wal kreet fast grey karo laakiin sasaka gaabi fadhitaas doorashada dadban ee la filo ay dhawaan in iyada ka dhiito sida la socoto ama hadda hadalka aan ka dambayay u sii way araay xilibaanada oo booyan konfur galbeed intii oo badan booy waa xilibaano oo markaas garab siyaaw xukuumadda markaas jirto marka xilibaano nooce ayaa isdhaha kortay sanadkan konfur galbeed ka kooyi doona wallahi horta guud ahaan way erfadayhi madi overview ama fiirina oo isba bardhigna election 2016 fashionki dad banaa iyo kan oodusiina dad banaa leh ka dhamaaday madi la fiiriyo way buu ahaa isba bardhigdo madi ada fiirida ko electionadaasi oo 2016 ka dhigay dowladdii madaas jeertay xasan sheekh maxamuud hogaamiyay xasan sheekh maxamuud way suurta galay ku shaqeeyay inuu is accommodate garay ama doonta xasaara aktaradii madaas jeertay maamul goboleed iyo gudoomiye baarlamaan iyo dadkii saas oo kala haayeen in madun madashii la soo biyay madashiyada haytii la wada go'aansada la abuuro kalsooni iyo aaminaad la abuuro tiyada haytii in saamaxdi in election kaasi tidiye inkastoo sadaxata election ka tarbo dilay ku dhiyahay process oo saas oo kala isku jireen oo setback isku jireen xilligaasna laakiin sadaxan hata aaminaad inshaalla dhamaatay dadka kalsoonida ku dhamaatay trustiga meel ku dhimaday meel shal suuni aragaha tan inta jeer oo hadda guddi la magacaabay guddigi la soo qabsaday barnaamijkii meel raay inta dambay hata oo hay habraac doorashooyinka iyo process ee guddigi naftiis oo dowladda federaalka magacaawday in ka iska duraayeen iyo raftii dowladda shal duunay madiyada fiirida walaagas dhon
waxa gudub atana wali aniga haydnahay ee sida lacag xoolodi sanadterada madelin fiiri marka 2016 iyo 2021 geekii lagu go sanadterada xilligaas la xul iyo sanadteradu qaab iyo arimood iyo kulli masleh ee aniga haydantan way waxa wali ku dhig Allah ku bilaabo Jubaland Koonfur Galbeed Puntland Galmudug Hirshabeelle ma qabsanay lacag Soomaaliland ma qabsanay waxa aqabado iyo aaminaad darada jirta is aaminaad laanta iyo kasooni laanta dadka dhaqtay ku jirta hoggaamiyaha xilligaas dadku wala hoolo hoggaamiyaha iyo kalifa hayta walaaga sii tudo hoo haati shirkada kamal la isii xamar li hoggaamiyaha maabul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha oo hoolum geeka linku idmayay iyo habraacyada iyo qaabka taasheemka doorashada linku gobolada iyo processkaasi tii hoosi waad xalin heliyay oo macquul ah xal dibaan macquul ah in habaan wa sugeen laakiin maamul goboleed kasta way iska dayahay usan aftis yani influence authority ku weldada had ugu hoose weliba yani xulista ergada maamul goboleedka tribka hore shaqul badan ma kala xalina maamul goboleedka ergada qabiilada xaqulada laakiin hadda wali argahaynaa maamul goboleedada naftiyo federaalka madii la qotay yadana ay haye ini habraac iyo qeyb magada authority in weldada qabiilada ama jifooyinka hoose ini faragelin kasoo bii koran hebelkii la xaqdari ergada in hebel la tiray ama hebelayta la tiray ama la qoray hebel oo qoyo falaayeen oo ergada ka weela iyo galaan galaan xijara marka tan yare wali ka tusahay tahay ini xildhibaanada la isugu koro tayadiyo iyo noocyo magada koran eed meel raay tan aan had ruugan aan ku liidaa in inaga dhaayaan walwal loo caseeyay iyo jira su'aal ka dambayl aan ku weydiyo waa taa in siyaasadda in muddiyaad ka jirtay ee qaabka siyaasadii aan shaqeeyay haytan kulli wal adi arag waayto oo aan ko qasnayna waayay ee markii aad fiiriso maamul goboleedyada sidii ee dadsho iyo wada tashadaan ciis in kiriya markaa reer Koonfur Galbeed ee ma aan diidan in isin kooyaan wada tashadaan danoosho iyo xaq ay ka leeyaan dawladda markaas iyo garacsadahay maasanta waa su'aal aad muhiim u ah walahi aan way arfadahay aan isku bilaaway dadka kale ee siyaasadda ka jira ka daroy aragti xume iyo hoggaan xume iyo kalsooni xume dhataan ku jirta iyo in iska kooyo waayisana because code system hoba jara muhaafadi mucaarada weerade mucaaradka way la fadeeyay kritik oo shakhsan hayne dad gooni la ka duran hayne laakiin system ka madax jar la ka toosiyo oo la ka kritikayo si walin saxa iyo ku sugee lanka madax maamulka roogona shalay u sii roogna barna ma roog doona geeka roog geus rooga ma doon inuu san araga kritika ma sameeyay mucaaradka walaal iyo sheegan inuu su positive imbedela oo ku faa'iideysada walaal iyo qalada iyo sheega hayaan inuu isku saxa and hob u sa kartadii ay dadnimadii leeyahay hadafkii oo mucaaradka ay hata aan weero talooyinka bulshada day to day activity ga hada u si maamu madaxweyne ma sameeyay hoggaanku ah si isku leh authority ga sii tii mandate ka laakiin masirka guud ma dikoyta dadkii la hay oo baxan isku ku danbooyay fadeen dambere dad kala walxuna meel roog fadeen inay masirka sii walaagi dhatiyo ahay inay goono soo dhigaano masirka guud ku taladan iyo meel ku maqan qof illa maadi fahasigna walilin aragahay dad yoob dad meel ku riidahay lilin aragahay maay dad oo meel raay hooliyada inay wal dal saxay malan aragahay marka ciladaas meel taala taasna way lugu qaha gobaha kore inay dad meel raay aqoontiyo iyo dadnimadiyo iyo yani fikirsho iyo focus iyo hadaf dheer leh oo mudugna ku noqo deegaanka ku noqo siyaasadana nolol ugu wadiyaan oo hoos siyaasadu ku baxna nolol kale helo waxaa soo socda koran haa siyaasadda ka jiraana umadanka adeegaya dad noocaas ee percentage fail ah in siyaasadda hangalan Koonfur Galbeed oo xaaladdu iyo walamid ah ama dhibaatooyinka kale ninta wiyay oo tanba ku doron sidii linku gudub fadhi hoobal fadow in dad noocaas la helo iyo maasanta maadaama abdishid saad wasiir ada kumitaayti dadkii madif mansuur kooyay abaabulshe ku qayb qaaday ilaa iyo nay hadagun ku dhiyaaw ada ahaan inta ku kirti arantu leen walaay wili dareerana taas horta su'aal ay ku wado tan lamaad maad arantu hor surun on naftitiidan mucaaradi muxaafada aan iska jarna wada shiraana wada hadlaana walna in isku tana sulaana mandy whiteys hadda hadii aan dawladda iska adkeeyaan dadkii kala mucaaradka ee tan suulmaan suubi waayse oo mutawasiin ku suugaasa walaan hal ila maxsanta ko su'aal wali ku bilaabay tarazul laanta iyo mandy wallahi ila had tarazul meelo bisho eedan ku dhidi qodobkan ka horeeyay madii doorasho dhidi ama Koonfur Galbeed election 20 December 2018 ki Abdulaziz Meel Kooy dad
مشرحين أو شاق عن ترزولين أو فرقيت انكوري حسن حاجي كجرة يوسف باديو كجرة حسين كشوك كجرة انتبهن يا عبد العزيز الفرقين مرن هاين لمن هاين سدن هاين ما ديدن بق وين اغتي تدكيو هاي مسؤولين تسيتي ومشرحين هاين ما يهرون مختار ما دين كتنا زولين قو حدد وينها ما ديو عرقين كتنا زولين مختار يو عشعب شو يدد يتح ميل راي انفيريا مركا عبد العزيز الفريدين لما جور سديجور الفريدين إلا ما دي أس على المديري اللي بعند قفر قبل الحلاي حتى تلا إنسيان لشقيان فرجيت أكلا ويبا حتى ديارن هاي نظام كمالي قفر قبل إني هو الكل صح أو ما الراي لنقول بفيل دي إني ما الراي والكل صح حسن هاي أكلا إني إدكشن كل صح يوسف باديو إني ما الراي بيرو يو إقonomic بيرو إني والكل صح وكشوك إني ما الراي ريليشن كي يو إنك با political ريليشن كي يو outside relation كبا إني وسكول صح إن تاسبو يه ترازل نصوبيا شخصيا أنا نيروبي هو سفر كوريا عزيز نيروبي مدوسكوي فديجين كسر وري دتي ديجان أنا بحي ولا ديجين ماي لكي لقبة ذي حتى عادي ميدو فوق ده إذا فعل تياري حمرة بلغني حمرة سادي ثم بري حمر درادي سنفدي تلفون ما وقبنا ثم كسبير تلفون كنا هو عبد العزيز ما وقبنا مركا تنازل انت هس يا انت عن ورقة ولا صوبي تنقلنا حد تنازل رامش في مختار انت كوكيرتي هرب مكيرنا إلا حتى كجر إذا عضو مركا وهذا الحي of course وويك اللي جرى متنيد relevant صح قصة international community هي سفارة ذو إيميل قصة مربو مكيرنا ده مرة وعي بوها info بشرد بشيء ما تنت أكل سكوري في الدقوني دي ما دي بشرد يو دكان كوجيتي iyo dadkii masiir ka sii siin ku dhaxay shakhsi ahaan qof keen school qabto naku wareysan oo ku jawaabay oo sidoo kale hoob forum in ku weerona marka sadiyar ah arbarin jawaab laakiin marba ma ku weerna booliyada ka jara hata marna ka rooga lam isbu isa isbu say kor bayba deegana sheekh anti oo nay mar oo guriga ka soomi oonay tay wardiyashay hata may la raay shaqar islaan in mishar laan marka shal tabeen amal wal saasal sheegay marka hata ogaalka adama aad eedii tarantii aad ay tii inka doon dalo leh qof ka daba galay oo hoolo eedan la dareer aad ay sheekha hadda xaaladiisa inka dambeeyti may eta hay'ada onayso oo hel shay iyo onay family shay la hariiro qaraana hanba la boqod korol la seedo korwa hadda nololiisa eta se onayso inka dambeeyti xaalado inka dambeeyan aan su'aal sagaba idan waxa taal qahu waa su'aal muhiim ah oo waa arinta jirti dhaqaalaha iyo gaasadii guriga khiridis ay korontisi biyoji lang oo laba suugo deeyay hal xamarsiyay laakiin laba suugo dahay transfer ka dhaw wal bedelay gurceel in bedeli wali naga tayba sidii sheekha city tazilaad yahay lan gurceel roog in lagu suugo iyo naga tiyada hayti weeshan tahay in korontadi dadkii dibayeen ama korontadi dadkii lahaayeen korontadi oo raan goosadaan biyoogi saas oo kala arday oo ku koyta nololi kala saas ku koyta marka intaan aad ku wargaba way buuha nimankii kooyan qadarinta hayaan madii la kulmeen iyo lankaade inuu walba bedelayaan wal isbedel yar yasuubiyan sidii la faday wili ma ah laakiin afmad di kala taam sidii kala nabadisu dad badan malan ogol qof ilaa musay fadis oo galan gal badan isaf dheer iyo raajin badan suubi in ha arag suurtagalo ehelka kala miiseedahay telefoon wal indiidi telefoon go bus helo wal aamina intii telefoon ku helo oo telefoon helo mail raay grasbali ku bilaawe ababul shay ilaa ismaayil diyay umad oo aksiin ka kiya aamina telefoonka ku dhowrahay ko contact malale dadkii laakiin caafimaad kale iyo nolol iska hata sidii hore ma ah walaa xarnaagti waan feeliyada wasiir su'aalana ku idiyo ma ta doorashada dareerta ee kalsooni badan ma ka qabo waxyaabaha uu naato kulli aragnay so far walaanu suurud badan ma state kan wal badan ah hordhaan ku dhig oo runtii maarane umada kala Soomaalidan qaadada korno lamaadi maamul shul dambuyti lama ku koy trabitaan kan ma masuulka muqtar oo hadda sheegayta qulu saad ku hibinayaan lahayna yashub leena la aamusne may diide doorashada koonfur galbeed haddii la ku shubado macnaha may diidi kor tabar kulle waa boyna saansa tabartaana nasaba nagatay may un nin banaan oo kaalin eh walow walay hordhaanaan ka fashilagnay oo jara kortaada oo ididiile ididiile aad araga soo daleeyta walaasalan korseedo kor oo ka horta ku dhigi kor doorashada in la boobna ida ma santa ana ba aragtay qoban way arintaas ku
ku jawaab fariin in dadku siyaasadda ka howlan oo dhaqameed ganacsatada dadka diasporada in sanka dhags badan within 10 days meelinka badan in lis wargeliyo deegaanka la seedo cabdicaziis lala fadheedo kalsoonidu u safado la sii walaa xildhibaanada habahayn walaanka muhiimsanahaa in uu sameeyo lahaay hoggaan ay la leen hoggaanimadiisa la aqbalo ku dambana may lahaay processka si uu safado doorashada federaalka galangalka ku shaqeeyo safado shakhs ahaan dan liyu dangalay madis qoyay sidii koo isloogna dadkii sheenay madis sheenay daga kulahay dantiyada haytii sidii uu san fuliifadi processkaas dhon u siina in uu sidii preferi raadi dadkiina yoon raadi dib preferi la maad la wal meel hoog ha ku tabo dantii deegaankii dadkii dana saqoy in taas la helo koob si sulh ah oo lis ogoliyay taas qoyu way waa aan wali aragahay nasiib darro weeyuun ka wali aray horta waran reedka geeyda meel amaare iyo liskaaladi dawladdi iyo meel raay dadkii ka ah ciidan oo habata ki ridow reedkan oo badbaadi in bad shabaab habata ki ridow hadii xaaladdu yeeda sawir sheegsinagii aragahayta tanaasul oo lamaad dhinna dad lahay bulshada dhan ay inay isku qoyaan oo taladiyo muhiimadii ay tahay deegaansho iyo dad shoosidi arday meel raay wal masiisho in adeega iyo nafti isku waafaqsiin kalsoonidii oo dhisa deegaansho meel raay munaajiyo in ay isku qoyaan walan hayn oo furan ma aragahay saad wasiir aadan maatanta waxaa intaas inagu dhammaaday barnaamijkii maanta kugu talgaleen ogaal form oo uu marti inoogu ahaa wasiirka hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka soomaaliya cabdirashiid cabdulaahi maxamed barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaatay bila tubey cabdalla iyo cabdikariim waxaa kaloo isna gacan weyn ka qaatay wariye maxamed wadani tan iyo intaynu kulmi doona isbitaal soo socda waxaynu leenaa sidaa iyo nabadgelyo